kumayaal kumayaalkan soo baxaya xaggee shaqo looga helaya? Shaqo in la heli karo waa hubnaa. Ee Soomaaliya dalka in la nabadeeyo aan ku dadaalno khayraadkiisa la soo saaro. Injineer Cabdirashiid wasaaradda hogaaminaya oo keliya wasaaradda batroolka iyo macdanta, haddii dalka nabad laga dhigo iyada inta ummadana shaqo siiso ayay kusoo hari kartaa. Ku dar kalluunka iyo beeraha iyo xoolaha iyo macdanta kale. Marka dalku wuxuu u baahan yahay dowladnimo. Dowladdaana waa taqaanaa meeshay ka timid iyo waagay timid iyo sida loo keenay. Waxaa la rabaa in dowladnimada la hirgeliyo, laga daayo dibindaabyada iyo khilaafaynta iyo wax xanta la sheegaya lagu mintido. Dowladda madaxdeedu waa xumaan kartaa, laakiin waa kirsanaya 4 sano meel isugu way. Sabareedada inta dhaafna haddaba waa dhammaatay doorashaa loo diyaariyay. Ciddii rabta inay dalka hogaamiso ha tartanto, laakiin qaranku ha socdo, dalkana aan nabad, in cadowga aan ka qarin soo jeedi lahay. Mudane guddoomiyaad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa hadallada ugu dambeeya ayaa lagaa sugayaa. Waxaadna wakiil ka tahay duqa jaamacadda, Chancellor of the University, guddoomiyaha madaxweynaha ayaa ah duqa jaamacadda ummadda. Codkiisi aad ku hadlaysaa, waxaan rabnaa ummaddaan inay farxdo. Inta fadhida iyo inta maqan ee daawanaysa ma dhegaysanaysa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro ardayda qalin jibinaysa maanta, furihii tacliinta laydinsiiyey ma dhammayna. Shaqaha aadina wada waxbarashada, inta dalka laga xasilinayo laga soo saaraya dhaqaalo idinku filan, kuwa meelo kale ka yimid wax ku soo bartay iyo dibadahaba, iyagana waa hambalinaynaa inay goobjoog yihiin. Waa hawlaa wiilal iyo gabdho dibadaha ka yimid oo farxaday keentay. Xal gabdho dibadaha ka yimid oo yarena waxay igu yidhaahdeen adeer teatarka cad ma heli karnaa invitation si aan u aragno arday Soomaaliyeed oo qalin jibinaysa iyo madaxdii oo la hadlaysa. Guddoomiye jimcaan intaan soo weydiiyey wii soo dhiibay waa fadhiyaan. Goobjoog waaye inay markhaati ka yihiin, iyagana waxaan kula dardaarmaya inay dibadda iyo adduunka gaarsiiyaan dalkooduna isbedelay horuu socday. Adarkaysaan qoraxdan meeshaad fadhidana waa idin salaamayaa. Hambalyaan idin wada leeyahay kulligiin, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba. Waxaan isleeyahay maanta shucuurta igu kacsane waxaan xasuustay waayo waayo. Waxaan u malaynayaa Professor Qalooc uu yaa fadhiya, Saalim Cali uu yaa awal, Aadan Maxamed Cali macalinkeena lokaal, macalinkiisa lokaal ku hees jirna markaan yareereen. Aadan Maxamed Cali taariikhu ku leeyahay waxbarashada ma aqaan inay fadhideen kale. Marwo Faadima Axmed Cali Dureyji magaalada joogta waxay ka mid yihiin dadkaasoo dadkii soo daadiyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, soo hogaamiyey, soo xukumay, na barbaashay ee naga dhigay waxaan maanta nahay. Sidaasoo kale waa idin barbaarinaynaa dhalinyaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.